ma ahan sir qarsoon inaynu dhammaantiinba mararka qaarkood ku raaxaysanno cuntooyinka loo yaqaano fast foodka inkastoo aan ognahay inaysan caafimaadka wanaagsanayn kuway naga mid ihi waxay ka badsadaan kuwa kale biitsada hambeegarka baradhada la shiilay hilibka la shiilay dhammaantoodba waxay qayb weyn ka noqdeen nolol maalmeedkeenna xadigaa kubadda cagta ciyaaraana waa sidoo kale oo kama duwana dadka caadiga ah xitaa qaar iyaga ka midii waxay u samaysteen maalin gaara toddobaad kaste taasoo ay ugu yeedhaan cheat day amba maalinta khiyaamada cuntada waxaanan muuqaalkeenan ku wada eegi doonaa saaxiib 7 ciyaartay oo aan marnaba ka maarmi karin cuntooyinka khashinka ambaba loo yaqaano fast foodka Eden Hazard qofna lama yaabi doona middan Hazard muddo dheer ayaa lagu dhaleecaynayay miisaankiisa kordhay iyo tababarkiisa liita mararka qaar wuxuu soo muuqday isagoo calool yar leh marka xil ciyaareedka la furayo arrintan waxay xitaa sare u kacday tan iyo markii uu ku biiray kooxda Real Madrid amba fariiqo Malaki maadaama inta badan uu dhaawac ku maqnaa isla markaana uusan qaab ciyaareed fiican ku jirin waxa la sheegay inuu mar garoonka ku soo laabtay tababarka isagoo 5 kiilo oo miisaan ku biireen sidii lagu yaqaanay sheeko fiican oo arrintaas ka turjumaysa ayaa dhacday sanadii 2011 markii Hazard la bedelay ciyaar uu Belgiumka u saftay daqiiqadii 60aad isagoo 20 jir ah Hazard waa uu xanaaqay wuxuuna isaga baxay garoonka gabi ahaanba waxaana lagu arkay isagoo beegar ku dhex cunaya qolka dharbedelashada sidaas darteed 2 kulan ayaa la ganaaxay wuxuuna xitaa qirtay in hooyadiis ay mar walba soosaska u keento marka ay gurigiisa London ku soo booqato Hazard wuxuu xaysiye xitaa u noqday McDonald's xilliga ay soo bandhigeen beegarkooda cusbaya Red Devil hal shay ayaa xaqiiqa saaxiib Hazard marnaba kama maarmi karo beegarka 2 Kevin De Bruyne kan laga yaabo inaad la yaabto xadigan Manchester City hore ugu soo ciyaaray wuxuu caan ku yahay xirfadiisa garoonka laakiin sidoo kale wuxuu jecel yahay cuntooyinka degdega mar uu sameeyay muuqaal TikTok oo ah nolol maalmeedkiisa waxa la arkay isagoo McDonald's ka iibsanaya cuntooyinka fudud isaga iyo qoyskiisuba haddii ay taasi tahay caadadiisa axad kasta uu sameeyo waa inuu badanka cuno fast foodka cunto kariyaha caanka lagu magacaabo Johnny Marsh ayaa xitaa sheegay in biisada uu sameeyo Kevin De Bruyne ay sabab u tahay sixirka uu ka sameeyay garoonka dhaxdiisa waxa la arkay isagoo la sawiran De Bruyne kadibna biisa uu kariyay waxa cad in Kevin De Bruyne uu fast foodka aad u jecel yahay inkastoo uu yahay xidig caalamiya oo la yaab leh 3 David Beckham xitaa David Beckham oo had iyo jeer la muuqaal fiican iyo jir siman oo la ilaaliyay kama maarmo cuntooyinka khashinka waxa la sheegay inuu hal saac u safri jiray si uu soo iibsado kalluun iyo chips meherad gaar oo ku taala Whitney Oxfordshire isaga iyo qoyskiisuba waxa kale oo la sheegay in la arkay isagoo ka qaadanaya baarkinka Berger xilli uu ciyaarayay lagsiya inkastoo uu yahay qof si adag u ilaaliyo jirkiisa haddana mararka qaarkood wuxuu go'aansadaa inuu iska raaxaysto 4 Cristiano Ronaldo tani waa mid dhab ahaantii cajiiba oo aad la yaabi doonto saaxiib ninkan sida adigu ilaaliyo jirkiisa hadda wuxuu leeyahay maalin gaara oo ugu magac daray maalinta biisada hooyada Ronaldo ayaa shaacisay sir dad badan la yaabeen taasoo ahayd in Cristiano Ronaldo toddobaad kasta uu mar naftiisa ku casuumo biisa laakiin taa micnaheedu maaha inuu dayaco daryeelka jirkiisa isla markiiba wuxuu ku laabtaa jimicsiga iyo jiimka si uu guba kaloris fara badan Ronaldo laftiisa ayaa qirtay in uu mararka qaarkood uu biisa la wadaagay wiilkiisa yar si noloshu ay u ahaatay mid macaan oo aan kaliya ku koobnayn cunto adag iyo tababar joogto wuxuuna yiri Cristiano Ronaldo noloshu waa inay yeelataa daqiiqada farxad leh xataa haddii ay tahay biisa yar oo aan wadaagayno 5 Lionel Messi xadiga ugu weyn kubadda cagta Lionel Andres Messi ma ahayn mid had iyo jeer cuna caafimaad leh bilowga xirfadiisa wuxuu la kulmay dhibaatooyin xagga caloosha waxaana la arkay inuu marar badan ku matagayo ciyaaraha muhiimka dadka badankoodana waxay markii hore u maleynayeen inay sababtu ahayd dhaqaaqiisa degdega iyo jirkiisa oo aan si fiican ula qabsan karin dadaalkaas balse runta dhabta iyo midaas way ka gadisnayd waxayna ahayd cunto xumo Messi laftiisa ayaa qirtay midaas wuxuuna yiri waxaan si xun u cunayo shokolaatooyinka cabitaanada sonkorta leh iyo wax kasta oo aan u fiicnayn caafimaadkayga intaas kadibna si uu hagaajiyo caafimaadkiisa iyo awoodiisa ciyaareed waxa la shaqeeyay nafaqeeyo Talyaaniya kaasoo lagu magacaabo Giuliano
Booster ayaa si tartiib u bedelay caafimaadkiisa halkii uu ka cuni lahaa cuntooyinka degdega ahaana wuxuu cunaa uu ugu bedelay kalluun cusub, hilib nadiif ah, salad iyo midho isagoo raacaya nidaamka adag caafimaadka leh. xitaa waxaa la sheegay in macalinkiisii hore ee Pep Guardiola uu marka saaray mashiinka iibka cuntada ee loo yaqaan vending mashiinka garoonka oo dhan. sababtuna waxay ahayd Messi ayaa mar walba halkaas tagi jiray si uu uga soo iibsado cuntooyinka fudud. tallaabadaas yarna waxay noqotay bilowga isbedel weyn oo ku yimid noloshiisa, laga bilaabo cunno xun ilaa iyo cunno caafimaad leh. waxay ka dhigtay halyeyga aan wada jecelnahay maanta Messi. Rio Ferdinand halyeyga hore Manchester United aad buu u jecel yahay makhaayadda loo yaqaan Nando's-ka ee ku taala magaalada London. waxaa xitaa la sheegay inuu haysto kaadhka loo yaqaano Nando's High Five Card oo isaga iyo saaxiibadii siinaya cunno bilaasha in ka badan sanad. mar xitaa wuxuu kusoo qoray qaybta Twitter-ka, markasta oo aan tareen kaga daga London waxaan si toos u aadaa makhaayaddan loo yaqaano Nando's-ka. xitaa hal mar ayuu gebi ahaanba xidhay oo uu booking garaystay laan ka mida laamaha makhaayadda Nando's si uu xaflad gaara ula samaysta xaaskiisa Kate iyo saaxiibadiis. Rio waa qof dhab ahaantii aad u matala Nando's inkasta oo aanu si rasmi ah ugu shaqaynin. 7 Anderson ciyaaryahanka hore Manchester United sidoo kale soo ciyaari jiray una dhashay xulka Brazil. Anderson waxaa lagu sheegay inuu aad u jecel yahay beegarka. saaxiibkiisa hore Rafael da Silva wuxuu ku qoray buuggiisa in Anderson markasta oo baska kooxdu garab mariyo meelaha lagu iibiyo beegariska uu ku dhawaaqi jiray si degdega, beegar ayaan rabaa. dhaawacyo badan iyo cunto xumo ayaa saameyn ku yeelatay xirfadiisa kubadda cagta. Rafaelna wuxuu sheegay in Anderson uu qaab fiican u ciyaari jiray markuu ciyaaro kulamo badan oo isxigxiga. maxaa yeelay taas waxay ka hor joogsanaysay inuu beegar badan cuno. noloshiisuna waxay ahayd mid fudud oo aad ugu raaxaystay. isaguna wuxuu ahaa ciyaartoy aad loo jeclaa marka la joogo xulka qaranka Brazil iyo kan Manchester United labadaba. waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. ha iloobin inaad ku soo birto kanaalkeenna oo aad tidhaa subscribe intaynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah. sidaas iyo maca salaama fi amaanillah.